waxaan kuu sheegaa sideedaba dadkay dadka u adeegsanayeen aa weli darajooyinkii haya oo xilalka u magacaaban. Isbedelma imaan lama gaarin. Waxaas waxay ka dambeeyaan in la qaymeeyo markii xukuumadda dhiso. Xukuumaddaas marka laba optionaa laga rabaa. Kow, nabadgelyada dhammaan la raadinayo cadaaladda ugu horreysa. Kow, waa in guli adeega garsoorka la soo cadaalad la helaa. Waa in garsoorayaasha ittixaan publiga laga qaadaa. Nin walba ninku ka awoomaday. Waxaad arkaysaa nin PhD ah ama double master ah oo xukumaya nibaajo oo meelo kale laga soo waaridiyey. Waa in dadkan baraandir deganaa ay helaan dadkii ayaga u garsoori lahaay. Noo, nin meel kale laga keenay u garsooro. Waa inuu garsooro, waa inay helaan. Waa inay koo horta garsoorka afka saaraan. Labo, shantii sano wixii la hadliyey baarlamaanka guriga ka socda iyo abukaatayaal iyo hay-ado baaris waa in dib loo xisaabiyaa wixii la hadliyey iyo wixii dhacay. Haddaan la xisaabtan imaanin, dowladnimo ma la gaarayo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydi.